sidii xamso dhe ismaac imkan waxaan qaadanaa horta halkan waxaan aad ugu salaamayaa laakiin mursal musaamir heestisi waxaan la imursalow caaw heestada ay idin qaadaa saaxiib annana waxaan lacab qaadayaa walaa waa gubanin xidigay geeskan soo nooleynaan iyo wadway een har heestan waa xamda oo heesti xamda inanka soo xamda la dhana aad baan u salaamayaa si walaaltinimo kale ya laaba xamday midabkaaga nurka lamooda xariir dhalalka xubnaha qoran iyo hubqaadka suusta ku reebi maanka ayaa hadantada jacaylka ku xaawilayo dareenka adaa xitig yahay haweenka umudan umudan quruxdii cishoodka markaan ka helay haqdhowrka ayaad sida xareedda roobka xiisigu ladhay haraadka xaqiiqda daweysa maanka xabiibi aniguna geeyaanka adaanka xushee haweenka goormaynu xusnaa jacaylka xafladda qabanaa arooska xasadka kala dila geeyaanka u kala xada been abuurka adoo ka xafida jacaylka xogteena xogteena ka qariino miimka xamday midabkaaga nuurka lamooda xariir dhalalka xubnaha qoran iyo hubqaadka xusuusta ku reebi maanka nimaanilaasiidaadna xadkaagani heesiisan mar walba halkan ka qaado ninka nimca waa jaashe heesiise adigu wareeraysa dabkay ka riday mal ku turaami bal dadka maqashii aniga ma marsal waa la yaabe inkastoo waqtiga yimid kala waaday xiriirikee madaafiro wanaagii wali waan aqoonsanaye matafiro anaki waliwaan aqoonsane wax ku necebii ma baro weji aanan kugu arag wax ku necebii ma baro weji aanan kugu arag imaa doorshan waayuhu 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 walee ka ma hiiliye umrqante ya ilaah alcaalam hanaanka ilaah ku siiyay habsami socodka dhaqaaqday hubqaadkaagu waay dilay hamu waa ku qabaa qalbiga waa kugu hayaa hamu waa ku qabaa qalbiga waa kugu hayaa hidaydu waxay ku raacday hidaydu waxay ku raacday habeen khayr lagu ducaystay wartayda markaa timaado ee aad ila hadal tiraahdo wartayda markaa timaado ee aad ila hadal tiraahdo xaasa waxay bilowdo halkiina barkaa hidayso halkii bugta bugsita way halkii nabar ka idayso halkii bugta bugsita.